أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدباني دين سلام يا واد ونك يا ودك عثمان عمر دول وتلوين كيسي وحويانين و و و و و و أهمه حقيقة ها وحري وحاي كذا شيء وين قرنينا لكن واللي يصير ليه إن وحري وحاي كذا شيء دولة حمى منع حوح النجا وحري الجيلو حضور لبضع دمبي كوي شحبات تبحش الليلة وجدي سبالي روح بك ما يسوي كردي labada hore hadduu ku yeeshabaalayn waa gad cusub la soo baxay wax cusub oo ayna soo daawanin ma yaala waa filimo aynu daawanay inagu hore ama uu qeyr keen ba daawaday dunidana ka sii qaliil laakiin oo ka sii dhamaanaya waxa weey dunida saddexaad bay ku sii hareen wadan haddaad aragtid dumay oo dadkiisii saysaan oo dagaalo sokeeyo ka socdaan waa maamul xumo waa dowlad la'aan ودولة حماتي أيها السببة إن دتك شعب كاهي يدتك أول عالو دوني ده دوني ده دتك معمولي كرتاي إلا هي آخره إساق حساب تيس ويدن بيساي ويتيسي دوني ده لكن دتك معمولي كرتاي وداد يوغن أنو لا تشوغنو عالم كيودن باتشوغة دتك ليس كده يو عالم كيو ميشن دوني الله صور راعيو ومشان المعير وين كيري اين تيرا يسو صو بيمين يعني تي هرجيس كي مدان يبرعو اي بطو صو شيريا وحتى لون نول بنادم كودن لوداك سي ولو سالي يانو قف نقف كويناني وكالعك بنكرا وكاوكو سر وكا امام الهوتاكي كرا لكن كما كما كبري كرا وحدات كان قف غاري مقادن يوتشي بدا كبر مايا معد غاري شيء بدأ كبر حسن ميس تبدأ إن نبد كل يا كتاعن عد الله بيسيس تارك ميس سكن إما كهر هل كان عن شوقه طور شدي وحك سرعة تقول ياش الدجانك والله هنا ند مود يمين إيش بريطولا يسأرك ميس قرار أي أولا أي شير شرايد يرير هبلي وحاول أنا ذكر الحلبان أردي وحوي يعني ملو ما تكتك ساقف اللي بحرية دي سميل يرو تجيا qof doonay abu soo calaamadinay wiiski ga tagay jala anigu waxaan soo odaynaya dilayda saciid maxamed amiino ee deenu annu maadernay dirisnaanahay ayaan soo odaynaya imka odi ogi ma jirto qarar ma jirto ninkaas meel la qarax kama leh meel la dad soo baxa ma laha meel la buuq ka siraadan maayo meel la inta wadanka xaday soo ma noqonayo kuwi hore joogay ma soo noqonayaan kuwi kal hore joogay ama sanadadii hore ma soo noqonayaan raisul wasaaruhu laba goor buu sharaxayaayo markuu soo yaro noqonayo uu eegayaayo walaalo doodaya kan kale cusub baa la doodayo wuxuunaa taas uu inaga xumeeyay briishki halkaas waa kii lagu guldareystay ee nadii lahayd ma dadka macayshad dib ku qaali gareeyay ashuurti ayuu dadkii ku yara qaali gareeyay anigu waan ka jabinay waxaas oo oranaya dhaqtarradu oranaya intaas oo qof uu kansar inaga dilay waxba laga qaban karaayo hawlahaas u dhuraya dadka ay soo eegaya waa la eegaya wuxuu oranaya ajnabigu meesha ma soo geli karaan waa ajnabi baa ina qaaday ajnabi baa meesha inaga qaaday kana wuxuu oranaya ajnabigu waa inuu u baahanahay waa dad bini'aadana wariyaha idin sheeg maayaday qof aan ka ilbaxsanay ama aan ka aqoon badanay dadka anigu low class ka aban isku tiriya adiyan de ahay oo binaadanka la iska masriisiyo lama kibro ma jiro laakiin waan ka xusuus weynay dadka dumarka moogta waxay u xaydaan umusha u noqon maayo marka umulaysa laakiin hadana halka umbay ka wada marka een wadanka waxa ka taageeni waa wixii aynu soo aragnay waa dawlad xumaatay kalidi taliya xumaaday dabadeed ilaa dadku kala qaybiyay qarba barorna iyo garxajisa adoo baa inoo jabinaysaan adoo gaana soo kan adoo sheegay anagoo kuwii shalayta soomaaliya tahay inoo ina urra loo soo saaray oo xag la toosiyo cataash iyo weyn cabdirasaaq khaliif iyo wasiirka ahaa iyo waa nimankii oryaahe oo iyagaba taasoo kale uun lagu sameeyey waxa weeye
waxa imika loo hamiyey digley imika filmka ugu dambeeya socda guuldarooyin baa soo socda anigu warwar ana ka warwar badan imika qofka hargeysa jooga kaysiiliye ana ka warwar badan imika waxa lagu leeyahay gunta laga ruqo hadana buurti hal la tago hal la soo mariyo war maran kari maayaan baan leeyahay anigu maran kari maayaan waayo waxa caawinaya inaanay marin in saliban yahuudi iyo in kaahiniyo إن كاين حلو هضلي هلكو حتى شفتك وشيق لا هلكو باندك وشيق هلكو حسبي قوضني كوشيق لا وضني ورن لا حرس يا ريبا كدم بيا محمد علي يو حسبي قا كدم بيا هلكو ورن لا باوحو رير كارا كدم بيا رير بوك انا يا درين بو حقية و خير كيبو سيك انا يا ديغان كيسا ودياشي سيبا كتيرا مركا انتا مقلان محاط في لي صادو waayay salaaban ba hadlayo beel baaysay sabuuri intii kala maanta eegada qodaxdu mudayay eeg eegada masabirtu qubayo eegada wuxuu leey salaaban gal khair beel iyo intii kala isaysata hadana uu soo haaf ko gareeyo xiriifan bu qayb kamida sameeyo wuxuu yiri kawa beel kawa wuxuu kala qaybinaya beesha lafteediba wuxuu u diidan yahay inuu u qoreynayso da raacday isagoo intii kale israaciyo yidi beeliyo intii kale isaysata waana munaafaqo oo dawayno ogno waa beenaale beeli isma haysatay intii kale beeli intii kale maalidhow ay tawa ku ciisa muuse iyo habriyoonis isku qabsaday burca dusheeda ee taasa beel ahay beel baraaga iyo dhul yabay beelu isku qabsadaan waa tilayru walaalaatiina la heshiisiiyey واتي ولا لا تين اللي يجيسي لكن إمكا بيل يا اسمه هايستان وهايستا وحي وقرقري يشرع وكرتون كوسوري ذي أو كدافة الروب كوسور ذي يا با إس هايستا دلة هياي وشرع جبت سك قاضنا يساعي وشرع جبت سد دون تكيل يساعي وميان كايير أدون كنا ويكدعان أدون كنا ويكدعان إن وحود سومالي الدمية وحياتيات برقة iska qaatay sharciyi oo yiri sharcigu waa aniga tan waxa dumiyey muuse oo iska qaatay oo yiri dadkana anaa la lacagtana anaa la taladana anaa la teeska jooga illa inta badee dadku way kala baxayaan qaarba markaan nabada siisanaya dulliga ay ku bedelanayaan dullinimada qaarba lacagtooda yar iyo daarahooda eeganaya waxay ku bedelanayaan dullinimada iska hoos jog harkaaga kaan ku sidoo doonaya hayeelo dawladdu sidoo doonaysa hayeesho hal ugu takrifalo arurtaada hal la xumeeyo qoomuloodnimada hal la fidiyo hantida qaranka yaan loo sinaanin hal la isboobo dalka hal la dhaco een qarba xali ka noqonaya oo qarba sawir la tusaya reer hebel baa soo socda waa filim baa loo shidaya waa garxads hadda waa kan le waa garxads ka waxna waa kan le haddowaa kuun garxajiski istaba yaacaya nafta hayso oo ina sulub iyo dabagale waa kan xalay hadlii haddowaa garxajis laakiin saleebaan saleebaan shaarar bay idhaa nuruuju marka wax la jarjaro shaarar waa la googoynayaa ma garanaysa wuxuu shaaraynayaa garxajiskii ayuu kala qaybinaya intii kalena wuu israacinayaa hadda eeg waana ninka kala durugsanaanta iyo digadana nin baa shiday waa ninka digada shiday waa ninka ummadda ilaa 19-kii isku dirayay hadda ma garatay dee waa ninka ilaa 19-kii ummadda isku diray isagii kan labadan kale meesha haysta inakan uu daalay histaarid saasuu leeyay naftaa haysa haddana wuxuu ku leeyay reerka cabdiraxmaan ciriye kuu gurigiisa joogay qabiil buu ataagaya ma doonayay in arrintu qabowdo waan idiin shaqo colaad walaal waa la baryaa colaad walaal waa la demiyaa walaal baa laynaa walaal maxaynu isku hayna bal kaale walaal wada hadalle inaadeer maxaynu isku hayna maxay inamadeennu u dhimanayaan maxaynu faa'iideynaa dadka maskax loo jigo weyn baa lagula hadlaa walaalo maxaynu faa'iideynaa haddaynu istillo war bal kaale walaal maxayn bal sharci walaal inoo qoro nidaamka aynu ku dhaqanno halku ka odhan leeba waxa ku leeyay khiyeerkoodii iyo isaga weeyaan buu ku leeyo nimankii khiyeerkooda u weynaa yacnii qabiil buu sidaa u murdinayaa oo karinayaa si qabiilkaasi ay soo wada raacaan oo shooladdu ku gurayaan moogti dabadiina yarba maraykan iga soo wacay daraato ilaahay baa igu og inanka yar maraykan buu ku dhashay ilmaadeer baanu yaa ilmaadeer iyo seedibaanu isun
ولجينا كاير او مرا نرشي دوحان وضع هذا اللي لما قر مرا وضع هذا وي وريست ويقول عذر وحي دوني يعني حتى انا الى يجو يسدي بان الى هيبا يجوك وعقول عذر بيادو حاضر ويقول هاي عذر وانا رقي عذر مو حرب عذر حوين ومو قلبوا لي امير والله استغفر الله امريكا كمان كندا ادمر تومبي كندا يجلس على اللاي وانا كاس وانا يروح كندا يعني وي wuxuu igu yiri oo laba laba reero isaaq oo waaweyn iska dhaleen aan ilaahay garxad si awalba xuraadeer marka abtiyaashayna waxay ogliin hadana inay u sii dhiiban kuwi kale san ku laadeer I don't know ma garadeer ma reer loo dhiibi maayo in laba nin bay su dhiibanaya erga suuraadeer ma fiicnaa dad si ku laadeer for the government issues ka taasaadeer ma fiicnaa buu dawladnimada koodi marka in ka yar ba garanaya waxa weeyaan marka salebaano waxa la isku haya waa waxa aad kartoonka ku tuurtay aad ku daafada ku soo tuurtay ina kaahino maalin walba atayn baanu hayna atayn waxaanu hayna anagu inaad meeshan guhaashay dishay arrimaha gidabada qurmeen amaankii dalku faraa ka baxay maalin walba aad ugaad ka saarto oo reer soo hadal qaadood qabyaalad abuurtaan hayna waxaan idin sheegay dadka Soomaaliland waxaan hadba u cadeynay halkan ugu cadeynaya nimankan reer kuma socdaan reerna meesha uma fuulin nacayb qabiili wallahi bay ka tahay waxay u fuulay nidaam ka xun ninki difaacayo difaac ninki qabanayona qabo sharciga ku soo noqdaan ninki qabanayona inay sharciga ku soo noqdaan ku qabo hadii sharciga lagu soo noqon waayo sharciga la laalo leeyda ana wadaya way idin isku baqtiyeen anigu idin oran maayo garxad sibaad dadka marinaya garxad sibaad dadka ka adag waxaas afkayga maaha reer hebel baa xun habar jeclaa xun habar walba xun arab baa xun maaha afkayga beel iyo intii kalena maaha waa been waxaan leeyahay walaalaatiin walaalo fartaydaasaatiin oo ilaahay guugi jidhkaygaas u kalaatiin meeshu dhaawac ka gaadhaba halka kala u dhimanaysa meeshu dhaawacantaba jidhkayga halka kala habaysa mo ogoli hargeysa iyo burcay barbar gubto ilaahay googi laas aanood baanan ogolay oo magaaladaydii oo dadkaygii haramiin ba laakiin idin haysta oo talada u dhiibateen haramiin niman xunba u dhiibateen oo mana xayaala niman xunba u dhiibateen niman xunba talada haye waa niman ka iska qabta waa allahuma balaqtu war dadku waa walaalo war habar jacal waa tolkay waa ilmaaday raday waa dhiigayga habar wal waa dhiigayga arab waa dhiigayga samaroon waa dhiigayga war harti waa dhiigayga war dadkana waa isku jid war xumaan baa u talinaysa haysata war waa ogtiin halka uu la kacay iyo siduu talada u maamulay ee xun sidii buu ku sii wadaa war joojiy hoogayay ma garxadis ma qarankeen ii duminaya hayaa cadowbayno jabinaya ay hoogayay war ragu habaroranina dumarka una habaroranina cadow laydin jabinaya ma jirta cadowgu waa system xumada cadow kalaba ma lihidin ba taarood cadow idin maaha Soomaaliina cadow idin maaha ilaahay daanu cadow kale idinka dhakada idinkaga keenin oonay xumaantu inagu keeniyo fusuqaynu sameynay iyo qoomuludnimada iyo qarankaynu ku sinaysanay iyo daaraha xaraantaynu dhisanay hadaanay dem masiibo iyo cadow inagu noqon ilaa weyn isfahmayna dalka waa la boobay dalka dalku ma la dhaqtar private ma la iskuulo private carruur isku oodo dhaqtar private dadku leeyaan jeedaan public service ma jiro dhaqtar dawladeed oo hagaagsan ma jiro waa ogtiin dhaqtarka hargeysa dukaanka ka dhex furan supermarket ya ka furan leedii kaga iibiyay dawooyinka iyo balastarada ilaahay ka baqda itaqla itaqla ruuxasa keenaya xumaanta public service ma jiro dhaqtar mid iskuul ma jiro carruur iskuul bilaash ku tagta ma jirto dhamaantii waa ka wada bixisan wixii qaranka soo galeena waa kuun daara ku dhistay tuugta mid aan kabalayn ma jiro maalinta dawladda uu yimid aray ii sheega ninka lacag haystay ee dawladda uu yimid walaa muuse ku tara ee systemkeedna soo galay warwaad salaame u dheeraaday waxa ay saysta baadilba baadil kibaa islaam sanaya haqina uu dansan yahay xaq u hasiraato culimadu ha hadasho horta yaan dadka beelo la isugu dirin dadka yaan beelo walaal la isugu dirin salaam aleekum